كلان كان وهامل لوجو تاجر يقدوم يا بلشده رأيت كان لوجو دورت المجلة الجوهر عصمود الدولة جبلات كرشبة لا يا مانتك دعم المجلة البلد ونحرونت جبل كيران كلان تاجر هذا وحسوق بن قابي قاركم إذا دنيارة كده كان المجلة البلد ونحرونت جبل كيران وحنا شايفين شو دوين يوم قدوم يا عصب لوجو دورت المجلة الجوهر عصمود الدولة جبلات كرشبة لا وأكوان قار ورباهين تقول هذا المجلة البلد ونحرونت جبل كيران مانت ماشان وحسوق من الرير ومواعي عليه وناكسن وكان عضي جوهر لكن ماشان لغا وضع دباتو دباتو داس نيس الرئي لان راليس كبا اهي وضب غاسو اي وطان نهر تمر كورا وحن تاغيرينا سلح دا قفاد او لغو بسا دسمان اللغا بسا ورما بوشادا رايد كا او لغو بسا جوهر اد يادان تاغيرينا بغل كيبا بغل وحن مهد قارو علنا يا وزير كارما بوده دهير شبه هذه المدينة والله بعناي واللوجا فدي والسوقيني والسوق الآن الحمد لله ما أنتي هرج شيء مالمان إني رعضة سحقة وحنوش يا ضبط ماشان نقول كير ركع سحرة يا أوطها يعني هرشبة اللي ما تهجر سنة أيه وحقو جوعان هرشبة الله ربيتان ربيتان هرشبة اللي كجوعان ماشان هرشبة الله ما مشو waxaan aad iyo aad u taageersanahay ururada bulshada rayidka ee gudoomiye gudoomiye fagaan iyo fagaay ku doortay magaalada Jowhar waxaan leenahay doorashadaas waxay u dhacday si cadaalad ah waxay u dhacday si loo dhan yahay deegaanada Hirshabeelo dhan laga wada keenay soo xulay ee aad iyo aad u taageersanahay mid kale waxaa jira dad ka soo horjeeda barnaamijkaas oo intay qol isku soo xireen dhahay maamulka Hirshabeelo aan waxa u sameeyneynaa ururada bulshada rayidka maamulka Hirshabeelo madaxweyne leeyihiin wasiir aan gudoomiye leeyihiin rayidka sida dhalinyarada iyo haweenka oo dadkaas ay ugu isku soo calaamay masaarinta si sheegtaan hadana umadii ay way kala qaadaan ay dib waxaan ku sheegay ay u dhigaan marka hore waxaan hadda iska leh Allah subhanahu wa ta'ala ay isku keenay annagoo ka kala socono wax kala duwan ee bulshada sida culimada diinka oo dhaqameedyada haweenka ee dhalinyarada iyo saxaafada waxbarashada kulli marka waxaan taageersanahay anigoo ka hadlaya codka dhalinyarada gobolka doorashadii xaq ahayd ee xorta ahayd ee ka dhacday caasimadda ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar runtii doorashadaas waxay u dhacday sidaan rabnay waxaanu taageersanahay hadii aan nahay bulshada ee hiira doorashada Jowhar ka dhacday marka xigta waxaan leeyahay dadka afduubaya ururada ka dadka afduubaya bulshada rayidka ee ree hiira salaaya ee dhahay anaga gudoon u ah gudoon cid ay u yihiin malahan runtii wakiilna nagama ahan shakhsiyaad ku qaraabta seminaarada iyo NGO-yada iyo waxa ka soo gala hay'adaha deeqda bixiyalka jawaan oo wadna sitin sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharaftii maamuska leh ee xafladan ku saabsan ديكو مثلي اللي رتي جول كيرا هذا اللي ديك ما دعينا والسدوينينا وما زلتي مرة واتي مسدعة أنا جو بدي بعريك مشاد رايتك ما عمر كير شبالة وحن سلام ديك ودا دميها مشاد رايتك كير شبالة بدو عبد الرحيم هي ما عمر كير مشاد رايتك كير شبالة عردن كاه هذا لغو دورتي degmada Jowhar ee gobolka Shabeelada dhex caasimadda Hirshabeelo waad maasantiin reeran qasatan reebil duwini aad iyo aad adiga mahad celinaya sida wanaagsan ee soo dhaweyseen waxaan aaminsanahay inaad kaalin weyn ka qaadan doontaan kuna leedihiin taabigelinta iyo ka shaqaysiinta bulshada rayidka maamul goboleedka Hirshabeelo kaalinta ugu muhiimsan ayay ku leeyihiin reer Hiiraan iyo reer Badweyne anigu waxaan ahay gudoomiye xigeenka
dhanka kale waxay sheegeen qaar ka mid ah bulshada gobol kiiraan oo sheegay in doorasho ay ka dhacayso magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan ay wax kama jiraan ku tilmaameen maxamed toon ciiro maxamed daacad telefishinka caalamiga star beledweyne